waftigan ballaaran oo ka socday xukuumadda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaj Xasan isla markaana ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullaahi Maxamed Daahir Cakuse wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Axmed Cabdulle iyo wasiirka dawladda nabadeynta gobolada bariga Soomaaliland Cali Sandulle iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliland sareeya gaasa Ismaaciil Shaqale ayaa markii ay gaareen deegaanka Fiqi Fuliye oo 90 km koonfur bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga waxaa lagu qaabilay jawi dareen leh iyo sidoo kale shucuur aad u sarreysa kuwaas oo ay kala hor yimaadeen dadkii deegaankaas oo ay hor kacayeen garaado iyo wax garad aad u tiro badan garaado iyo isimo iyo saraakiil ciidanka qaranka ka tirsan ayaa soo dhaweeyay waxaana lagu wareejiyey inta u dhaxaysa 500 ilaa 700 oo ciidan beeleed ah iyo 13 gaadiid ah oo ka barbar dagaalami jiray kooxaha cadawga ku ah nabadda horumarka iyo midnimada Soomaaliland isla markaana waxaa lagu dhawaaqay inay ka mid yihiin xilligan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay la xuquuq iyo darajaba noqon doonaan ugu horreyn waxaa hadalka qaatay madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo boqor Cismaan Buurmadow waxaana si dareen leh ay u qaabileen ciidankaas iyagoo ku soo dhaweeyay dareen gacaltooyo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland waana kuwan iyagoo la hadlaya run ahaantii arrinkan aniga farxad gaaray ii tahay waayo maadaama aan deegaankana ka mid nahay colaad kuma noolaan karo nabad baan ku noolaan karaa dhammaantayo waxaan leenahay khaatumo dambe warkeeda inoo soo gunaanada oo aan wax kala qaybsano dadka inta aynu habsaanayn ayaynaa dib u habsaamin wixiinana aan u soo jeedsano qolada reer Soomaaliland ee iyaguna xaggaa jira rag badan oo aragana ku faraxsanayn baa jira ilaahay bisha rabadaan kheyrkeeda hayna siiyo ilaahay bisha rabadaan kheyrkeeda hayna siiyo waana rabadaan oo ilaahay aad buu inoo eegayaa ee kuwii calooshooda ay ka dhabtay haynaga yeelo labadeenna dhinacba ilaahay haynaga yeelo kuwii isku reeyana ilaahay haynaga yeelo waxaynu dhisanay qaran waxaynu dhisanay dowlad maantana waxaa ka mid tihiin dowladda Soomaaliland shalayna waxaa ka mid ahaydeen dowladda Soomaaliland laakiin maanta ayaynu soo aqoonsanay inaynu dowladda ka wada mid nahay ilaahay hayna waafajiyey dariiqa wanaagsan taasuna waa maalin taariikh leh halaynoo xuso aniga waxa maanta sharafii ah sidii cali sheegay aniga cali mar baan la wada magacaabay 12 cishaan meesha joognay waxaad moodaa in ilaahay halkana keenay uu yiri ka qayb gala munaasabadda intaa leeg ee deegaankiinni ah leeyahay ciidamada halka fadhiya sidii jananku uu tilmaamay waxa ku maanta haddii laga bilaabo ka mid tihiin ciidankii qaranka wax xaq u leedihiin wax kastoo ciidanka qaranku uu xaq u leeyahay hadday darajo tahay iyo hadday mushaar tahay iyo hadday dalacsiin tahay iyo hadday maamuus iyo marwaa tahay wixii ciidanku leeyahay baa leedihi walaalayaal waa runtii xaqiiqadu waxay tahay aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa in hadday oday tahay iyo hadday askari tahayba inaa nala garateen oo aynu wada garanay inaanay xabad iyo xoog xal ahayn waxaan aad isoo dhaweynayaa maanta oon ciidanka qaranka ku daraya guutada halkan fadhida askarteeda iyo tignikadeedaba aad iyo iyo saraakiisheeda aad iyo aad baan soo dhaweynayaa walaalayaal shalay toolana xabad baynu isu haysanay maantana gacmaha aynu ishaysanaa xabadi waxba tari mayso wiil uun baa ku dhinta wiilla ku dhalan maayo dhinaca kale madaxda gobolka Sanaag ayaa iyaguna goobtan ku sugnaa waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale madaxda dhaqanka ee deegaankaas Fiqi Fuliye oo ugu horreeyo Cabdullaahi Maxamed Guuleed iyo cuqaal kale oo aad u tiro badan waana kuwan iyagoo ka hadlaya qiimaha ay nabaddu leedahay iyo xilligan waxa keenay in ciidankani ku soo biiro ciidanka qaranka Soomaaliland labada dhinacbana waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran waana runtii arrin wanaagsan waa laga yaabaa dad badan inay aanay u cuntamin oo maaragtay bisayl intaa la'eg aanay gaarin laakiin haddana waxaan leenahay nabadgelyadu iyo horumarku
iyo wada hadalku waa soo dhitiya runtii arintaasi waa guul weyn baan oran karaa oo la gaaray waa talaabo bilow ah oo ma aragtay de wax laga sii maaragtay aan baqadi karo salaanka bacdi halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa anigu waxaan ahay taliyihii ciidan jiidan koonfurta saraag la yiraahdo ciidamada tan iyo tignikada tan iyo dhammaan waxaan halka hab ciidan yaalayaan mas-uuliyadu ahaa waxaana u hayay ciidanka uu ahaa ciidan beeleed beeshu iyadoo isku dhammaystiran isimo sare iyo isimo hoose iyo waayeel iyo ciidanba iyo gaadiidba go-aan waxay ku gaadhay inay nabadgelyo iyo wada hadal iyo wax la qaybsi la gasho maamulka Soomaaliland ciidan beeleedkan ayaa siyaasadda keentay xilligan waa mid aan ku salaysnayn xoog iyo muqooni saasa yeeshay waxa ay ahayd siyaasad ku salaysan wada hadal iyo gacaltooyo iyo nabadda waxaana ay guud ahaanba soo noqoshadoodani ay guud guul u tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo deegaamada guud ahaanba gobolka Sanaaga.